waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhawow oo meesha uu surub kasii waday kasii wad taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka Allah ku barakeeyo mudane ra'iisul wasaare waxa sharaf noo ah inaad nagala soo qabgasho munaasabad dhan ballaaran ee xil wareejinta labada taliye ciidan taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo inaad marqaati ka ahaato oo gobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba intaa kadib munaasabadan ku soo beegantay sideed iyo kow sarguuradii ka soo wareegatay maxaa la yidhaahdaa ciidanka booliska soomaaliyeed maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman November kaliya nooga dhiman sideed iyo kow soo jirsan doonaa ciidanka booliska soomaaliyeed marka nasiib baad u yeelatay inaad xilwareejintii labada taliya boolis kii hore iyo kii dambe aad nagala soo qayb gasho ma doonahayo inaan ku dheeraado waxaan rabaa mudane ra'iisul wasaare hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska soomaaliyeed oo uu horkacahayay taliyihii haatan xilka baneeyey sarreygaas sulub axmed firin oo ay ku jiraan taliye ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka banaadir oo isleeyahay shaqo la taaban karay qabteen oo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada muqdisho ay ka fuliyeen ayaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybta bulisa militaara oo laisku yidhaahda xasilinta waxyaalahay qabteen inaa hortaada ka qira ayaan maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaare oo sharaf ii ah saas si leeg dhammaan ciidamada maxaa la yidhaahdaa qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadda dan qaran ood hogaaminayso oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa la dagaalanka argagixisada taas ayagoo fulinaayo ayay qayb li wax ka qaateen taliska ciidanka booliska soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hogaanadii iyo dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad baa rabaa inaan hortaa ugu mahadceliyo ma doonahay inaan ku dheeraado khudbada maanta waa xilwareejin waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhawow oo meesha uu surub kasii waday kasii wad taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaraddaada gaadiidka Allah ku barakeeyo shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah